السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمان الحبا وبرنامج كيني تعرف بعين تسلم سمني ووريا سويا sanadkii 1974 waxaa jiray afar dhacdo oo lagu qiimeeyo waxqabadkii dowladdii kacaanka. Waxa ay kala ahaayeen ku biirista jaamacadaha dowladda carabta shirweynihii madaxda midowga afrika ee ka dhacay magaalada muqdisho ololihii la dagaalanka jahliga iyo dabadejinta reer miyiga ah soomaaliyeed oo ay waxyeelaysay abaartii dabadheer. Dhacdooyinkaas afarta ayaa mid waliba waxa ay ka mid ahayd boodo ku sikinaysay soomaaliya inay ka mid noqoto dowladaha qaangaarka, laakiin midkoodna ma helin istaraatiijiyad wanaagsan oo lagu ilaaliyo masaalixda shacabka soomaaliyeed ee mustaqbalka fog. Wax badan oo qurux badan ayaa laga sheegaa mashaariicdaas afarta ah, kuwaas oo aanan faallo ah uma baahnayn ama faallo aan u baahnayn ka sheekaynteeda dhanka togan, laakiin wejiga qarsoon ayay mid waliba leedahay oo xusideedu ay tahay taariikhda mudan in dhalinyarada soomaaliyeed ay duruus u noqoto. Haddaanu ka hormarno ururka jaamacadda carabta, waa naadi ay ku bahoobeen dowladu ay u taliyaan kali taliyaal aanan wanaag u horseedin dadkooda. Siyaasadoodu waxa ay tahay in midba midka uu ka yaryahay uu ku takhalluso. Dagaalkii qabooba ayaa socday, kaasoo meesha ugu kulul oo hurkiisa laga dareemayay ay ahayd deegaankooda. Kharashka ugu badan ee dagaalkaasi uu ku baxayay waxa uu ahaa welina yahay lacag carbeed. Qaar ka mida dowladaha naadiga ayaa si xooggan u danaynayay inay talo ku yeeshaan siyaasadda Soomaaliya. Waxay doonayeen inay ku ilaashadaan masaalixdooda istaraatiijiyeed ee qulqulka biyaha deegaanka Mara, gaar ahaan webiga Niil oo meelaha uu ka bilowdo ay ka mid tahay galbeedka Ethiopia. Siyaasadda ku khasbaysa Soomaalidu inay u jeestaan dhanka carabta waxay ahayd inay cudud uga helaan dagaalkii ay kula jireen Ethiopia, laakiin sidii uu Sayid Maxamed Cabdulla Xasan hore ugu gabiyey, carabtu cudud ma leh, col kula weerar tagana ama kula gala iyo xoogna ma laha. Waxaa intaa dheeraa siyaasadda munaafaqnimada ah oo qaar ka mida dowladahani ay kula dhaqmeen dowladdii Soomaaliyeed iyaga oo si buuxda uga qayb qaadanayay burburkii haleelay qarannimadii dalka. Inkasta oo raggii hogaaminayay dalka ayan fahmin arintaas, misena waxa ay si qayaxan u soo ifbaxday markii Soomaalidu ay salka ku dhafatay. Markaas oo ay si xun ula dhaqmeen shacabkii dhabanaa ee wadamadooda gaaray, ilaa iyo haatan ayay qaar ka mida dowladahaasi iyo dalalkooduba waxa ay gidaar lama dhaafaana ku noqdeen Soomaalidu inay dib isugu soo lugu duwato. Dacdada labaad ee qiimaha leh sanadkaas dhacday waxay ahayd shirweynihii ururka midooda Afrika. Mortaqi
isma mariyen mana o mala isten musmig angola yan smid mamugden isi amamagen hatan midiglasenin Portugis mamariyen mana o mala isten musmig angola indi qarsona inilagu mirai mirai indi qarsona inilagu mirai mirai South Africa mamugi mamugi South Africa mamugi mamugi Adaliya murtina Afrika isma qalb Idan gumaysi gila Gila, gila, gila Dacdada labaad ee qiimaha leh ee sanadkaas dhacday waxay ahayd shirweynihii ururka midowga Afrika. Markay taariikhda laga akhriyo danka taban waxaa soo baxaya inuusan u mira dhalin si ku muhiimsana ama si ku miisaaman kharashkii iyo juhdigii galay. Haddaanu ka hormarno shirka midowga Afrika, waxaa Soomaaliya lagula taliyay in ayan qaban karin sidaa daraaddeed ay ka gaabsato. Laakiin dowladdu waa ay ka madax adeegtay iyada oo ujeedku ahaa in madaxda dowladaha Afrika laga helo hiil ay isla garab istaagaan qadiyadii Soomaalida ee dhulka ka maqan. Waxaa xusid mudan wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladdii Soomaaliya Cumar Carte Qaali in shirka hortiis uu socdaal dheer ku soo kala bixiyey wadamada Afrika saxaarahana ka hooseeya. Ujeedku wuxuu ahaa inuu madaxda dowladahaas gaarsiiyo dhanbaalka casumaadda, kuna adkeeyo inay shirka ka soo qayb galaan. Waxaa kale uu weheliyey inuu ka dhaadhiciyo in madaxdaasi ay u codeeyaan qadiyadda ay Soomaalidu la iman doonto shirka oo ah dhulka ay Itoobiya ay ku haystaan ama ay ka gumaysato. Cumar Carte wuxuu ahaa aqoonyahan diblomaasi u diyaarsan, afka Ingiriiskana si wanaagsan ugu hadla, islamarkaasna leh wajih furan iyo soo jiidasho. Sidaa daraaddeed, madaxdii Afrika dhammaantood wuxuu ka helay aqbalaad. Taariikhdu waxay na bartay siyaasiinta Itoobiya in weligood ay ahaayeen kuwo ka wadanaysan kuwa Soomaalida oo uga lix jeclaysan badan dalkooda, isla markaana ka badiya tabaha loo cayaaro shaxda siyaasadda ee xiriirka caalamiga ah. Arrintaasina waxaa laga akhrisan karaa heerka ay labada dal maanta kala joogaan, halka qorshaha siyaasadeed ee Soomaaliya uu yahay mid ku dhisan caadifad indhala-aan ah iyo danaysi kursi lagu daaho. Qorshaha Itoobiyaankuna waa mid ku dhisan istaraatiijiyad indhuhu u furan yihiin iyo hiraal fayigiisu u fog yahay. Boqorkii Haile Selassie oo xilligaas hayay xukunka Itoobiya waxaa la socday dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ay iyo midda diblomaasiyadeed ee Soomaalidu ay ka waday qaaradda Afrika gudaheeda. Sidaa daraaddeed, si uu u fashiliyo mashruuca Soomaalida uma uusan baahan inuu dowladaha Afrika kusoo wareego, bal intuusan shirku bilaaban ayuu wuxuu u dhoofay laba magaalo madax oo kala ahaa London iyo Paris. Madaxda dowladaha halkaas ka taliya ayuu u sharaxay oo ku qanciyay qadiyadiisa. Markii ay qanceen dabadeed, dowladdii Ingiriisku waxay la soo hadashay dowladaha ku bahoobay isbahaysiga ku hadla afka Ingiriisiga Anglophone qaybtooda Afrika. Sidaasi la mid ah ayaa dowladdii France iyana waxay la soo hadashay dowladaha ku bahoobay isbahaysiga dowladaha ku hadla afka Faransiiska Francophone qaybtooda Afrika. Waxay ku qanciyeen in qadiyadaasi ay ka gaabsadaan, inkasta oo madaxweynayaasha Afrika ay dhammaantood ka soo qayb galeen shirkii, misena hayaankii ka soo baxay ma noqon ama bayaankii ka soo baxay ma noqon midkii ay Soomaalidu filayeen oo ahaa in loogu heeliyo qadiyadda Ugaadeeniya. Waxaa halkaas ku baaba'ay natiijadii lagu doonayey wixii kharaj ahaa iyo juhdi ahaa ee shirkaas ka soo baxay. Madaxdii Afrika marka ay imanaysay magaalada Muqdisho, sida loo soo dhoweeyey
هذا الذي شركة مدوغة أفريكا كدعى مقالة مقدشة وكتشيدي مدحوينه دولة دي سوماليا محمد سيار بره هيا هذا الذي سوحا كمدحا أنيقو كوه الله هي مدحة دولة أفريكا عنك دولة دي مدد كسوماليا الجمهورية الديمقراطية كسوماليا وحا قدقين ليبتاني إيو كالقعالتويو إذن كسو دوين هيا dalka Soomaaliyeed iyo magaalada Muqdisho ummadda Soomaaliyeed waa dad kacaan ah ee aaminsan kacaanimada Afrika iyo adduunka meel alla meeshii cadaalad iyo nabad ay taalaba sida walaalahayga kale ee Afrika waxaanu horo usoo aragnay sharaf darrada istucmaarka iyo gumaysigu ay leeyihiin gobonnimadii dabadeedna waxaanu wax ka dadaninay dhibaatooyinka iyo isku dulnoolaashada cusub. Kaas wuxuu ahaa allahu naxariistay maxamed siyaad bare oo isagu 1974 tiir madaxaadka ururka midowga afrika ee ka dhacay magaalada muqdisho khudbad iyo hadal gaaban ka jeedinayay.